سلام كدب وحارنتي شرف وين إنو أه إن أن عاوة كسوق يبقلنا حفلة دان حيرتانك كالفرد غلابات أن بلاب ما أغل كساري رنتي هول بدن سوق ابتي مديدي حد لسو جوغي إنقونا رنتي وحوين بين نوتا هاي إن أن هيكسنو هدي الله إن مارك يفسح كسو نقدان شقوين كأي قبان دونان إن قيبكا مدى إن نقدان قيبها اللي ودستوغي ومدى صومالي دي أه أن haddii ay noqon lahayd maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuuri ah oo ay ummada Soomaalida wada sugeyso oo ay tahay mid aan loo baahan yahay in matalaadii dadkan 3 milyan gaarayo matalaadii inay ku helaan aqalka sare oo qiimo aqteena ku leh intaa kadib aan waxaan wada ognahay runtii aan hawsha iyo aan waxyaabihii faraha badnaa oo hadhowti ayay inoo sheegi doonaan laakiin waxaan dhamaantiin wada ognahay hawshii la soo qabtay inaysan yarayn oruntii sanadkii la soo dhaafay ee sanadka 2017 oo ahaa sanad aan hawl badan ay ku dheehantahay gaar ahaan hay'adaha sharci dejinta aan sidoo kale sanadkan cusub ee marka hore aan ilaahay waan hilmaamay sanad wanaagsan sanad dabad oo barwaaqo insha Allah ta'ala maadaama sanadku uu bilaaw yahay waxaan rajaynaynaa sanadkan 2018 inuu noqdo sanad taariikh ku wada qeyb ummadda Soomaaliyeed maadaama ummadda Soomaaliyeed ay u ooman tahay ama u baahan yihiin تاريخ سمين تاريخ لا سوء تاريخ نبضات تاريخ إسعقبالات تاريخ دبهشي سيناد إيه قدام بنتي تاريخ قولة أو مدى الصومالية دو ده قوليستان تاس أو كو إيمان كرتو كليا إن دادكو إسعقبالان آمنان إن ماشا الله سعود أو مدى الصومالية أي قاري كرتو لو قاري كره دورشة سيدة إيه شايفتي قدوميها عن قدوم مدى حبرنا إيه دورشوينكا عن قدومية عن حليم محمد الصحام حليم محمد إسماعيل حليم يري sida ay sheegtay ay tahay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah ee 2020ka waa sax waa waajib qofal in laga shaqeeyay ay tahay laakiin tusaalaha ugu wanaagsan ee la qaadan kara ee laga shaqeyn kara waxay tahay isaqbalaada dadka dhaxdooda ah hadii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose waajibku ugu weyn ee la saaran waxay tahay bulshada isaqbalaadeeda iyo sidoo kale bulshada noqoto bulsho hore u dhaqaaqdo waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad wada jecel dimuqraadiyadda iyo horumarka dadka Soomaaliyeedna waxay u heleeyeen in codkooda mar walbaba ay ku kalsoonaadaan oo ayna ku gaaraan gudoomiyahan waxaan ka codsanaynaa insha Allah in marka ay noqoto gobolka Banaadir arintiisa annagu waxaan nahay maamul oo la wada sameeyay ama inclusive administration haday noqon lahayd dhalinyaro haday noqon lahayd haweenka maamulkaas wuxuu diyaar u yahay insha Allah inuu wax walba kala shaqeeyo kuna soo dhaweeyo مر كلا إيه مر لواضح الله يحمل يو حمل يو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته